maleeshiyaad hubeysan <imitation> ayaa deegaan ku yaala inta udhexeysa magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug iyo degmada garaceel ee gobol galgaduud waxay saacadihi lasoo dhaafay dil u u geystay labo dhalinyaro ah oo la sheegay inay kale ahaayeen dhakhtaar caanka ahaa deegaanada gobolka galgaduud iyo sidoo kale macalin dugsi qur-aan allaa u naxariistay dictor axmed xasan <imitra> cusmaan <muchan> oo ahaa dhaktar dhanka <imitra> ilkaha iyo sidoo kale macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray liibaan xasan cismaan ayaa lagu dilay deegaanka layidhahdo cilix oo u dhow deegaanka ceeldheere oo soddon kilomiter dhanka koonfur kaga beegan magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka galmudug maleeshiyaadka dilka geysta ayaa goobjoogayaal rasaala u sheegeen inay goobta isaga baxsadeen ciidamo ka tirsan la-amaha amniga magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa gaara halka dilka uu ka dhacay kuwaas oo ilaaha hadda wada baaritaano la xihiira sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa maleeshiyaadka dilka geystay wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in kooxaha hubaysan ee dilka geystay ee markaasi lala xiriinayo dilkaasi aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagan deegaanaa ka tirsan maamulka galmudug hayeeshee laamaha amniga galmudug ay sheegeen inay hadda ku rood joogaan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii dadka shacabka ahaa ee walaalaah dilka u geystay ee kale ahaa macalinka dugsi qur-aan iyo dhakhtarka ilkaha ee caanka ka ahaa deegaanada maamulka galmudug hore ayaa dhacdooyin lamid a dhacdooyinkan oo kale oo lagu dilay dad shacab ah oo ganacsato isugu jiray iyo macalimiin lagu dilay deegaano ka tirsan galmudug sida magaalada dhuusamareeb degmada guraceel ee gobolka galgaduud deegaanka xanan burure iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka galmudug madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka galmudug ayaa ku fashilmay inay wax ka qabtaana dhibaatada dilalka lala xiriirinayo aanooyinkii qabiil oo dhowrkiisano ee lasoo dhaafay ka taagan deegaano ka tirsan maamulka galmudug idanoo dhowr jeer sharierda heshiisiina oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi lagu guuleysto in xal laga gaaro dagaal beeleeda ka dhacay deegaanada gobolada mudug iyo galgaduud ee maamulka galmudug hayeeshee ay jiraan wali deegaano ay xiisado dagaal ka taagiin kuwaas oo udhaxeeya laba maleeshiya beeleed iyo dilan aanooyin qabiil ah oo ka dhaca marar qaarkood deegaano ka tirsan gobolka galgaduuda